السلام عليكم اخياري وحرجيني دمانتين بينات في عنتيهين فيلم كانو مانتا وحو كسابسين هاي لبصر دون اولو دريه والقل آل هاليستي سوو وطوو خطارا تاسو كو كلفي سيني حيالة ضبطان استعمالا مقعي سنوو وور لاتس جو سوو قادو كوبكا غشاها مشرابكا هانو بلابنا فيلم كانو يمكن waxa uu ku bilaabay magaalada Delhi waxaanu arkayna in la hadlay kibir oo koodanaya ninkaas markuu meeshii maada dil waayo dad badan ayaa u leeyay mise ninkii waxa uu soo gaaray meeshii kibirna diirada ayaa u saaranayay suudu markuu sira sida uu dil waxaanu ogaanayna ninkan inuu quriga ku hayaa ninkii amarka siinay waanu dilaya maalinkii labaad waxaanu tagnay wasaaradda difaaca Hindiya taliyuhu waxa uu sheegay dhamaan wasiirada inuu kibir ka soo horjeestay wacadooda noqday أس waxaa uu ku amray in la dilo kibir waayo khaayin ayuu noqday kadib waxaan tagayna magaalada Malta waxaanu arkayna gangs daraagiska ka ganacsada kadib waxa soo weeraray Khalid dhamaantoodna mid ayaa u garaacay sidoo kale waxaan ogaanayna inuu ka tirsan yahay suldoonka Hindiya ibraggi oo dhan xagaas ayaa uu ku diliya sidaasna waa uu ku filay mission-kiisa waxaanu u sheegay taliyihiisa inuu u dhameeyay hawshi kadib waxa uu ku soo laabanayaa Hindiya gaar ahaan waxa uu imanayaa xafiiskiisa shaqada suldoonka waxaana ogaanayaa inay rabaan inay qabtaan kibir oo ay bilaan u degayaan sida ay ku qaban lahaayeen kadib wuxuu weydiinayaa kibir maxaa weyn oo khiyaamiyay wuxuuna oranayaa sheekada si walba ay Taiwan soo ogaanayaa waayo wax kasta uu sameeyay kibir waa aan la socday taliyuhuna Khalid ayaa ku oranayaa adiga ayaan ku xilsaaray kibir hawshiisa dib waxaanu arkayna Khalid oo eegaya sawirkii kibir wuxuuna xasuusanaya laba sano ka hor wixii dhacay waxaanu arkayna diyaarad soo degsa oo kibirna ka soo degay isaga iyo tiimkiisu taliyuhuna waa uu sugay kadib taliyuhu waxa uu ka dalbanayaa Khalid inuu ku daro tiimkiisa laakiin kibir waa uu diiday waayo Khalid aabihi khaayin ayaa u ahaa waxaana gacantiisa ku dilay kibir sawa uu istifaaciya Khalid wuxuuna oranayaa aniga hooyada ayaa ay korsatay aabahayna ma aqaan wuxuuna ku oranayaa haduu khaayin ahaa aabahay ma aha inaan aniguna ahay khaayin ee waxaan ahay muwaadin sharaf leh taliyuhu waxa uu sheegay inuu tiimka ka mid yahay uu welibana imtixaamaya kibir kadib waxa uu qorshe u dhigayaa si ay u qaban lahaayeen gangster aad u halis ah oo la yiraahdo Ilyas wuxuuna tusayaa inuu shaqeeyo Ilyas wuxuuna ku oranayaa haddaynu ninkan gacanta ku soo dhigno ama qabanno waxay noo fududaynaysaa inaynu ogaano halka uu ku nool yahay Ilyas dib Khalid ayaa uu eegay waayo kuma kalsoona maalinkii labaad waxay tagayaan Ciraaq weyna isqarinayaan si aan loo garan dhammaantood kibir waxa uu arkay gabadh ay dulmi ku dilayaan kadib waxa uu dilayaa ninkii rabay inuu gabadha dilo sawa ay qabanayaan waxayna geynayaan meeshooda aad ayaa u garaacayaan Bashiir ayaana la jooga wuxuuna ku oranayaa waan kala jabiyay GPRS-ka ay tiimkaagu kugu ogaanayaan xagga aad joogto mise mid kale ayaa waafka ka soo saaraya waxaanu sitay laba GPRS dib meesha waxa imanaya Khalid iyo tiimkiisi waxaana ka bilaabay dhexdooda dagaal aad u culis Khalidna waxa uu dilayaa rag aad u badan kadib Bashiir ayay labadooduba isugu tagayaan marka uu dagaal adiga dhexmaro waa ay ka guuleysanayaan ugu dambeyn Bashiir sidaasina waa ay ku aftuubanayaan markii habeenkii la gaaray Khalid waxa uu la kulmayay hooyadii waxayna ku oranaysaa sidii aabaha oo kale iska ilaaliyay inaad noqoto kadib waxa uu tagayaa kibir kibirna waxa uu ku oranayaa maanta markii aad dagaalamaysay ishaada midig dadka kaa xigo dhan shiishka lamaad helin maxaa khaldan isna waxa uu ku oranayaa waxba kamaan arkayn isha sidoo kale kibir waxa uu ku oranayaa imika laga bilaabo ma shaqaynaysid sidaa darteed oradoo iska tag Khalid waa uu istifaaciya wuxuuna uu sheegayaa inuu markuu yaraa ciyaalkii iskuulkiisu ay garaaceen ishana nabar culus uu ka soo gaadhay waayo aabihiis khaayin ayaa uu ahaa oo waddanka ayaa u khiyaamay maalinkaas wixii ka dambeeyey wax aada kama arka ayaa uu ku oranaya wuxuuna ka dalbanayaa inaanu ka saarin tiimka kibir waa uu ka helaya geesinimadiisa Khalidna waa uu ku soo daraya tiimkiisa maalinkii labaad tiimku waa ay kulmayaan waxayna ogaanayaan inuu Ilyas maro ka joogo kibirna waxa uu ku oranayaa dhexdeena khaayin ayaa ku jira waana ka shakisanahay dhammaantiinna mobilada xaggan ayaynu kaga tegaynaa kadib waxay tegayaan Morocco dhammaantoodna waa u diyaar si ay u qabtaan Ilyas markaa waxaa imanaya Ilyas iyaguna waa eegayaan samar qura ay dhammaantood weerarayaan ciidankii Ilyas kadib waa ay qabanayaan Ilyas marka ay qabtaan waxa uu ku oranayaa ha ku riyoonina inaad si fudud ugu qabataan mise nin la socday tiimka oo ka tirsanaa tiimka ayaa khiyaamay oo waxaanu dirayaa saaxiibadii una waa ay la yaaban yihiin waxa uu sameynayay kadib dagaal adag ayaa meesha ka bilaabmay dad badanna waa lagu diliyay Khalidna waxa uu badbaadinayaa kibir oo xabad ayaa uu ka badbaadinayaa dib waxa uu eryanayaa ama baacsanayaa ninkii khiyaameeyey ee saaxiibkood ahaa waxayna istuul eryanayaan aqallada dushooda dhinaca kale kibir waxa uu dilayaa ragga Ilyas mise marka uu sidaa u soo baxo xabad ayaa ku dhacaysa dhulka ayuuna ku dhacayaa wuuna suuxayaa Ilyas waa uu ka baxsanayaa meesha usbuuc kadib ayaa uu soo kacayaa kibir wuxuuna ogaanayaa in la waayay Khalid iyo ninkii khiyaameeyeyba meel ay mareenba waxa uu tegayaa qolka meydka oo ay yaalaan dhammaan tiimkiisa oo la dilay aad ayaanu uga cadhoonayaa marka uu arko in la khiyaameeyey tiimkiisa oo la dilay kadib askartu waxay arkaysaa Khalid oo dhaawac ah kadib kibir ayaa u imanaya marka dhakhtarka la keeno wuxuuna weydiinayaa Khalid ma dishay khaayinkii wuxuuna ku oranayaa haa waan dilay waana inooga argooyay
سادح بلود كده بواحد نارك إنه كبير أو تشوقة تليانة جا وحنا لا تشوقة جبر وتشعلية وحنا كنا ليه إنه الأضف يعني وين فرح سينه دي بواحد نارك إنه يسقو سارن دون أن يدبقل كوهيا نكنا فيرو سيالة داو دبقل كوهيا إلياس أيون الجراني حاجة وتشوقة وحنا مقرية فيروس الله إلياس وحول عيدا كلا يسردون كعدنا ما أجر ركاسينا يسقو الشقيا وانا أفرني هنا وجاني إنه بريت ولا سفر أي كده بحاول تجي جبر الشعلة وحنا وشجي إنه يهني سردونه أو تعال بينا كريه للشري ساي وقع وسسيدو قبل لها إلياس وحنا كورن يا فيروس هذا يا وكاجه لي وحنا تهي جبر دكيري قل كيس جري كرتا هذا يا ولا يا بس وحنا كورن س جبر ير أيان دلي وحنا كبقي إن اللي جد لك جبر ده سو حو قبل لنا قاضي إن جبر ده هو إلى لنا يو dibnayna waxa la hadlaysaa gabadha yar waxaana ka baqaysaa inay wax ku dhacaan oo la dilo marka habeenkii la gaaro waxaanu arkaynaa iyagoo doon saaran oo rabtay inay la kulanto virus dib markaa ay meesha gasho waa ay la hadlaysaa waxaana isku dayaysaa inay laptopkiisa gacanta ku dhigto si uu kabiir u hakin gareeyo kadib inta ay ka yara dhaqaaqdo mise flash ayay gelinaysaa laptopkii kabiirna dusha ayaa uu kala socdaa wax kasta kadib waxa uu soo wacayaa taliyihii wuxuuna u sheegayaa inuu virus xidhayo waxa soo wacaysa saaxiibtii waxayna u sheegaysaa inuu fayrus gabar kale la saaxiib yahay oo wajiyeeda bedesha na jirta 4 sano markay u dirto waxa uu arkay inay gabriel la joogto oo ayna waliba ula hadlaysaa sidoo uu nabi yahay ilyas oo aanu ahayn ba fayrus wuxuuna ogaanayaa in wajiga laga bedelay oo loo sameeyay waji nin kale uuna fayrus la baxay aad ayaana u naxayaa dhinaca kale ilyas waxa uu qabanayaa gabadhi wax walbana waa uu ogaanayaa biir waxa uu soo kaxaysanayaa laashkii si degdeg ahna waa ku iimanaya mise nasiib xumo marka uu sidoo soo gaaray meesha waaba la dilay gabadha uu jeclaa hortiisa ayaana lagu soo tuuraya ayaa uu murugoonaya waayo ma uusan awoodin inuu badbaadiyo Iliasna waa uu ka baxsanayaa meesha oo diyaaradiisa ayaa uu raacaya kadib kabiir waxa uu la hadlayaa aditi wuxuuna ku oranayaa taliyuhu marka uu telefoonka iga dhigay cid uu wacay iso ogow dib waxa uu sheegaysaa in nin kale uu sheegay taliyuhu oo ninkaasi khaan yahay waana ninkii filmka bilowgiisa uu dilay kabiir wuxuuna weydiinayaa 4 nin ee caawiya Ilyas ma taqaanayuna ku oranaya waxayna u sheegaysaa mid kamida marka kadib waa u dilaya ninkii labaad waxaynu arkaynaa diyaarad ciidan ah mise waxa daba socda kabiir wuxuuna rabaa inuu gaaro diyaaradda kadib waxa uu ku soo dulboodiyaa diyaaradda dusheeda ilaa marka dambe uu ku guuleysto kadib waxa uu gelayaa askartii meesha joogtay mid midna waa u dilaya cidna ma hor istaagaysa waana ka awood batay dhamaantood waxa qarxaysa diyaaradda waanu ka dhici gaaraya diyaaradda kadib waxa uu la dagaalamaya ninkii labaad ee khaayinka ahaa oo raadinaya ilaa uu ka ogaaday inuu doktorku yahay khaayinka saddexaad waxa uu ka turaya diyaaradda diyaaradana waa uu qarxinayaa isna baarashada ayaa uu isticmaalayaa dhinaca kale waxaynu arkayna taliyaha oo aad u caraysan waaye kabiir ayay qaban kari waayeen dhamaantood sa Khalid waxa uu uga ballan qaadayaa inuu soo qaban doono kabiir wax kasto dhaca kadib waxa uu raacayaa tareenka marka uu sidaa u arko mise waxa daba taagan ba kabiir wuxuuna ku oranayaa ha isku dayin inaad daba gasho sidoo kale waxa uu ku oranayaa Khalid isdhuub haddii kale waa lagu dilayaa kaas mise hal mar ayaa waaye kabiir waxaanu soo oranayaa waa uu baxay waanu raadinayaa mise waxa uu raacay tareenka kale wuxuuna u sheegayaa inuu dilayo doktorka kadib Khalid waxa uu u tagayaa doktorka wuxuuna u sheegayaa in noloshiisu khatar ku jirto la rabana in la dilo marka waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku laabtaan Hindiya kadib waxa soo wacaya Ilyas wuxuuna weydiinayaa password-ka isna waxa uu sheegayaa inay shandada wax kale ku jiraan uu soo qaaday mise inta uu ku sii socday waddadii ugu laabanayay Hindiya ayaa waxa soo weeraraya kabiir kadib waxa meesha imanaysa helicopter isla markay sidaahdan doktorka qaata nin ayaa labadoodaba dilaya diyaaradana qarxinaya inuu ogaanayna inuu ninkaasi yahay kabiir kadib doktorka ayaa u tagaya wuxuuna weydiinayaa waa ayay qofka afarad ee khaayinka ah ee Ilyas caawiya dib Khalid ayaa soo dabagalaya sa gaariga ayaa la dhacaya wuxuuna soo oranayaa dil kabiir mise doktorka ayaa u dilaya kabiirna waa uu ka baxsanayaa meesha Khalid waxa uu ka soo daba kaxaysanayaa mootada si uu qabto si walbana waa isku dayay inuu qabto mana qabanayo kabiir ilaa uu marka dambe ka baxsado ka booda meel aad u sareysa marka uu ku soo laabtay Hindiya aad ayaa ugu xanaaqaya taliyuhu waayo mishankii waa uu fashilmay wuxuuna la baxsaday password-kii nukliyeerka ee waddanka wuxuuna ku oranayaa maanta kadib shaqada waa aan kaa fadhiisiyay Khalid aad ayaa uga cadhoonaya in shaqada laga fadhiisiyay kadib waxa uu baarayaa macluumaad badan wuxuuna ogaanayaa inuu kabiir talyaaniga joogay sidoo kale waxa uu ogaanayaa inuu gabadh xagaa ku jeclaaday oo gabadhaasina dhashay gabadh yar dhinaca kale kabiir waxa uu la joogaa gabadh yar aadna waa uu faraxsan yahay Khalid ayaa imanaya meesha wuxuuna la yaabay sida uu ku ogaaday xagga uu joogo kadib aqalka ayaa u geenaya wuxuuna u sheegayaa inuu virus yahay Ilyas oo uu wajiga bedeshay qaliinna uu galay oo uu dilay dhammaan tiimkiisii oo dhan wuxuuna ku oranayaa wax raadinaya ninkii afarad ee ii geenaya Ilyas kadib waxa soo weeraray rag badan mise waa ay ka badbaadayaan naftoodana waa ay difaacayaan dagaal adagna waa u dhacayaa
من هو الدليل إلا يدمان تدميان وين كبحسن يا ماشا أنت عن لقرحين ماشا كدب وحي لكل ميان إدتي أو أروسان إسا وحينا سينا إسا كبير سيديا يكو تيران دمان باس ودادي نوكليارها وحينا وشيغي إسا إنا الربان إنا قنتال كعيان سيا أو بابيان حدود هندي أو عيدان كهالكاس جوغان أو بابيان كبير وحا ودي بيا باس ويركي خالد وحونا كوردان يا مالكو قري لكن كلا بد واحد تجي يندون لبده دروه واحد عبي خمر لكن واحد نأركي إنه كبير حنوسته الله قد رئيسون شرابك خالدنا واحد وشيء جي إن عن واحد خالد إنك خيانة وياه قليلنا لوج سمي إسقية خالد وتش جنا الله كلا بدري أو كلا واحد وشيء جي إنه ياه خاين كي أفراد عاوني إلياس أولي بنا إسقى خالدني كلا واحد وشيء جي إنه مالك يوردن سو بحسني خالد إلا ومركي دم بس هو قري أين وضع تعلمه سمركي بهدنا واحد سو قري إلياس دور حبضات أيونه كل فتي خالد هل كسيانه كل انت خالد أيضاً واحد عندنا شح سبكت واحد وتجي الدكتور شمالك واحد نقارن يعني وتجي خالد نيكن وجبدل وين إيش كبدل أساسي داس أيانا خالد السجدي بده حالك هذا يا وتجي واحد نقارن يجرب كي يجرب فتح بس سلقيم وهذا خالد سداس أيانا عسكرت ويجو أركان يجونا سوق قادم كدب واحد وقاضي كبير أو سمي واحد نكتوري وبيجا سداس نوى وكدليا ما لينك إلا بده واحد أركان نمل برف أهودنا سعته أنت واحد كل دحش رأي إلياس هي الصورة واحد نودي الجروب ين يعني إنك جنتالك كل ذا هندية كدي بس ويرك أيق جليني ين واحد نمرك الدولة يا جنتالكي نمرك يبا واحد ماشى إيمان يا كبير أو أن ولي دمن قف كستوا أركنا ودليا يا دمن تند مدمدا يا ودليا إلا وسوا جرا الصورة واحد والله يا بي يسيد ولي ونولي هاي كبير سكبير واحد وكورن يا أنو بوين أجاينا نت أهين خالد ويا خالد إشي سميدك وحبك كما وأركي ترين لكن أذوق الله بضع بوت كاركتها لو كلام مركي شقده لقى فريسي إيديتي وحيي شكتي إن الحفيز كهبل ومشاه كسو كشي أو أدولي بوحكا قادة تيادو وحينا إي شكتي إنو قفي حضي سون أو الرابين وكدلو كدبوان أغادي سي ديجي أن كوي ديبين ميد بينا أيو أها وحانا كوكو حلوي تي بيارسيانو أغاد حقاد جوكتو كيان شراب كعبيين وحان سكا كاردقي إن أن عبيو أن سومو بي لنا عكلا خالد مسلم أياو أها منا أوسان عبي تيرن خمرقا سادو دي waxay ogaanayaan inuu gantaalkii uu dhankooda u soo laabtay waxayna ogaanayaan inuu kabiir qorsho u digay kadib Ilyas ayaa u qabanaya mise waxa dilaya sawrab kadib sawrab waxa uu ka haysanaya gaari waanu ka baxsanaya meesha kabiir ba markiba gaari ka soo daba ka haysanayna waa uu soo daba soconaya mise gantaalkii doonta ayaa uu ka dhacaya wayna qarxaysa labadooduna way isbaacsanayaan ilaa uu ku dhifto gaariga oo ay aqal ku dhaxdhacaan dib xaggaas ay labadooduba ku dagaalamayeen midba midka kale ayaa uu aad u garaacaya waxana muuqatay inay isku awood yihiin kama dambeystina kabiir waa uu ka adkaanaya waana uu dilaya asna waxa uu ugu argoonaya Khalid oo ay isu xun u dileen mid kale mishankiisi waa uu ku guuleysanaya Khalid hooyadiina dawladdu wax kasta way ka raali gelinaysa ana loo sheegay in wiilkeedu ahaa geesi iyaduna ay geesi dhashay kabiirna warka ayaa uu ka daawanaya TV-ga aadna waa uu faraxsan yahay sidoo kale kabiir taliyaha ayaa dib ula soo hadlaya wuxuuna u sheegay inuu mission kale u hayo ayna waajib tahay inuu mission ka fuliyo khiyaaray maanta filmkeenu halkaas ayaa uu ku eegay waxaan rajaynayaa dhamaantiin baad ka heshayeen fadlan ha iloobin inaad like taabato subscribe garayso asxaabtaadana aad la wadaagto waxa idin leeyahay nabadeey.